maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay baaritaan ku sameeyaan xaaladda Sheekh Mukhtar Rebu Abu Mansur oo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan inuu ka soomay cuntada. Malaaq Cabdiraxmaan Malaas Shiino oo ka mid ah waxgaradka deegaanka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay soo gaadhay akhbaar ku aadan inuu cuntadii ka soomay Abu Mansur. Waxa uu sheegay in maamulka koonfur galbeed Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Cabdi Casiis lafta gareen looga baahan yahay in arrintani uu ka howlgalo isla markaasina baaritaano ay ka sameeyaan xaaladda wadaadka. Malaaqa ayaa sheegay in odayaasha koonfur galbeed ay la hadleen lafta gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ee isla markaasina lafta gareen loo xilsaaray oo guddoomiye Mursal uu arrintaasi ka sugayo. Cunta kasoomidda Rogo ayaa waxaa labadii bishan warbaahinta u sheegay xubno ka tirsan xisbiga uu wadaadkaasi hogaamiyo ee amniga iyo cadaaladda. Sidoo kale Nuunow Maxamed oo ka mid ah ehelada Sheekh Mukhtar Rebu ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegay in maanta uu saddex wadaadku ka sooman yahay cuntada. Sababta lama garan karo, na loomana ogola inaanu aragno, balse waxaana lagu wargeliyey in maalintii saddexaad uu cuntada ka sooman yahay Sheekh Mukhtar, ayuu yiri Nuunow. Xubno ka tirsan Bilow Soomaaliya ayaa warbaahinta ay la xiriirtay kuwaasoo beeniyey in Rebu uu cuntada ka sooman yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inaan la sii daynaynin Mukhtar Rebu, balse ay xubnaha IGAD kala shaqaynayso bixinta diyada dadkii la laayay, taasoo keentay inuu cuntada ka soomo Rebu.